Ah, ah, saat buat itu ya, saat kau mau kamu yuk. La semana my sisters, everyone. So the other, I don't want to give a long speech, but welcome for Hassan Ahimanta. Number one, it's a woman day. And this, happy woman day, everyone. So the woman day, I'm talking about the Hammer Gallagher. Okay, we have to say now all the world. We are that I think we are one of the countries also strong in social media, especially in TikTok, in Instagram, whatever. So mashallah, and I think we can talk to some of the other countries that we can do something. Hadith high on media, hadith high fananinte, hadith in kabdehena or business kukujiran, hadana gabra, hamasabahada o, bugak no kharis, mashallah. So abu akakun akun leso. Number one, waxaan waxa gabadha nana oo yar yar aniga markii yaraa waxa xasuusta markii iskoolka ku jiray dadku waxa ha buugaagta akhriya horta waxa ahaa so A plus student so buugga arkisaa jeclaa marka buugga la furaayo la akhrinaayo so that it was a lot of me hadda ma rabi inaan gabadheena inay albaab buugaagteen akhrinaayo waxaan rabnaa inaan u noqono halka ka bilow ramadaan aan isugu galo alxamdulillah so we can start with our Quran waxaan kamaan waxa ku xidhan waa next abaya buugga ee so stressful so how interesting and motivation badan la siinaya so I hope in maanta ma ahan only event kan ina imaan oo buugga la akhrinayeen for me I ma akhri tan ina akhri af Soomaali bato isku dayaya even hata ku dhahayo in ili sabaha but I'm really proud of you abaya buleso waxaan waxa gabdhahaana insha Allah ina maalin kasta ina imaan oo gabar oo support gareeno one of our ladies And that's it. So, thank you so much. Good night, everyone. Aliya, mahasat tahay saat kawalan, uhan mirdona, abu, tayar, tayaraa, hatana sidat kihora ugabia, mansoy nutriya hesan usameya, abuan erro, ayat uyeria. Soo soo koobi doona maansadiisa ama gabay ama waxa uu u tala galay bismillaahir rahiim wa salaamaya dhammaan bulshooyinka meesha soo timaaday ujeedo qurux badan iyo dhalinyarada qaaliga ah nin walba mansab haya meeqaan ku joogaan ku salaamaya gabadha walaashayna buugga qorteen waxa leenahay hambalyo Hambalyo waa arrin loo baahnaa in gabdhahan ay ku baraarugaan inay wax qoraan intaan ka gadaal mar haddii meesha la isugu yimaado dhalinyaro Soomaaliyeed isugu yimaado waxaa muhiimaa in wadaniyada laga hadlo maanse yaroo wadaniyabaan idin dulmarayaa marka waxaan leeyahay daranyo iyo xanuun ila degiya diifi kala miirtan dhaqariina doog meel ku taal waladii aan waayay anigoon dib duuduu ba aragtay inay bitay badan ma yidda ka qolay dartay saaw kala taatay ayay sheeba meedii oo waxa ku baya diirkayga oo diiday dahabiyaan oo helay dinaarba diirtiya ma xootigu rabo u daray weeyaanay dalka nabad dadkana khayr degdega aan dalka istagee daawad aan heediyo intaan daar midaba qooto oo dalka beeraha ka baxay qabdan sara luuto dahariye intii aan dalad kala badan gaado dulqabo intii aan u baxay duurka iyo hawdka dagax buur dareelay intaan suuqa damashleeyo dooda haradigeed dhiibtay iyo dooxyada u waaray gunagada dhoor iyo halkan dabax ku maaleynay dad noqiyo dixdi caana iyo ilaaha dahyaalay iyo tow guduudii wardheer dul iyo hoosteeda darin caafimaada jigjiga daarta weyn dhigana shil iyo daraadeed qalbigu
Itam kana yayan dake ya goota yana waduli diine Allah idili ye deegan ka noqo wada uu ya khayr fiq ban dareen kayga seen on dabalde biya dalagyada la beerta halka aad u sii dayane ak ku dali may say tadi may durga Berarti harga ini yang mesti untuk dikawal kenda. Berarti malah dia yang dihidap fair-fair hadir ke adaan dia kudai. Kebetulan kena dahap kena hati yang ditegak kayyedena. Dan berkir mudah el bertontara kasih malu. Sidur kado telah kena nabah desu. TV ya wajar da'iya da'udin ma'udinka. Birgadah mandari ya adas dulu namu ya adat. Alam itu kasih. Dia kali kata pula sota wafdal ke niu maduli dulu tayin. Dan saki cari ilah dombi tamu ma. Mungkinnya bus mana konfir ya coba, antara jalan tek tegur. Saatnya antara tek kahapu lah. Harus diterus ni elalas ketemu di sana orang yang senang. Ia adalah Yahudi betawi lah, kita berulang tiada intenda. Maka hari sabi dah wajib dah kira bagi sana wap kira saudar di muda. Oka beradita. Kita tegak di Somalia beri ide leida. Petrol demi Yahudi muda orang yang kira bagus dah hari arah nanti aku ego. Darmati ya fardaha ya sagaha tana kayera ya ya dunyada indi Allah di aariga nautaqo amada lawa gailo da shoka mashi dweer chokto wadda buwayna uritigu bimida da gildayri irko sagal darurayn la yadibi asodata foraha dawey shalayko galab ki sonda ya ita malhida ito ta sonda ya ta kumula ya ito ba boya robki ya gudguda dunida manche ya ee adali da udabay tuski ya nasada wabjibta tulko hota gulana diya bila kasoto shay ota ray bisladi ya gertunol baha loo doray da malla da hariri gadit bon hada loo doonta dumta quraa ya mayrah diya dirka hidit kisa dihida iya maa diya bulko to guwa da gara da gira da wagi yahni ka auska lugu duga da gira da wagi yahni ka auska lugu duga bada loo dal hista ka haya wonga wada daigay marakibta ya domi iya laashka daba ya lan ya guru nalide na gudwami tahirae Udurada dilaga amalaha tegalka Soomaali inaga isula duudsinay dibad ma aadnayna inaga isdilana wadad iyo yaabta duridiye intaan hebel bilaayay lahayn dooxa ina qaydar niman baad waafo ka tagay duridi maandho oo Soomaali damir leela wa amalka toofara dadarada nahaysi iyo dulmiga ina dul gowdida dagaalada sokeeyaha ka taga durugta hawshiye hadii kala sadigada fadhiya daima bigimba haddii ma sadii anaga ku dheeri Aku masanya tangan untuk diri, masanya ketah, masanya ketah. Naya kubu bergerak ke mata kita, masanya ketah tangan anak madam makan nanti ibu sokan. Ia orang bijak hari ini. Hey, eh, orang ni masa ketah, dekat tu saya suka mani Somali dah. Lagi malas show ini jadi subuh mende bahaya ini hujan lagi ada. Malah orang leh ay. Dikta dunia dah isya wade ke adli guhoyo tu dapatio. Lain yang terang orang ini main dengan dek. Sugan tuan dah hal. Wana di dikeluk dia ke dulu kisah aku wana tak damat atau ada noyo dililai. Macirin dengan bal kembali kari anda hati rio dozan si di si. Tak koi dengan tak. Ada masuk di. Wahai Tuhan saya. Istilah ini yang kita saya. محمد مامي يا محمد مامي إن هو على سويسرا يستكن